dunidan aan guudkeeda saarannahay. Shaqada ciidannimadu waa bog gaar u ah shakhsiyaadka doorta mihinadaasi inay ku xamaashaan. Dable ilaa Marshall waa jaranjaro askarigu maro kuna karo. Shaqsiga ku daala, ruqsaysta ama ganaxa ku dhace waxaa loo aqoonsadaa howlgab shaqo kalena looma dirsado, wixii aan ka ahayn khibrad iyo talabixin ciidan. Balse Soomaaliya waxaa ka soo ifbaxay dhaqan ah in tuutaha lagu beddesho xasaanad, askari kastaana ku hamiyo kol inuu noqdo dibutaati. Waana tan keentay maanta in 4 jeneraal oo soo hoggaamiyay booliska Soomaaliya ay u ordayaan xildhibaannimo. Cabdi Qaydiid, Saacid, Ameerika iyo Xijaar waxaa kale oo xilka inay beddeshaan iyana raba 2 taliye oo soo hoggaamiya asluubta. Waa taliye Bashiir Goobe iyo taliye Mahad Cabdiraxmaan ama taliye Shub. Aan si kooban u eegno, sarreeya guud Bashiir Maxamed Jaamac Kaynaan Goobe waa shaqsiga ugu sarreeya Soomaaliya ee nool ee haysta darajo ciidannimo. Waa sarreeya guud, ciyaaryahan, shaqsi rayidka ku soo shaqeeya shaqada ah taliye Sirdoon Qaran iyo mid asluubna soo noqday. Waxa uu soo noqday sidaasoo kale wasiir ku xigeen, sargaalka khibradda iyo darajadu cusleeyeen. Waxa uu markan doonayaa inuu ku nasto kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa oo jawhar loogu ballansan yahay in lagu soo xulo ama lagu doorto. Kasokow, darajada ciidan iyo duntiisa shakhsiyeed ee wanaagsan, Bashiir Goobe ayaa ka mid ah daljirrada nool ee loogu kalsooni badan yahay kartida xagga ciidanka. Ka bixitaankiisa askartuna waxa ay baal u furi doontaa faca ka dambeeya, waxaana su'aal la iska weydiin doonaa cidda dambe oo ciidanka hamuun u qabi doonta, maadaama shaqsigii ugu aqoonta badnaa bannaanaya miiska saraakiisha iyo ku labisitaanka dharka ku minuudaysan garaadaha qof kasta uu ku riyoodo. Aan ku laabanno tebinteenna, waxaynu ku eegi doonaa saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee amniga oo ka diga rogonaya xagga ammaanka una socdaalaya siyaasadda. Kuwaasi waxa ay doonayaan inay ka maqnoqdaan golaha shacabka. Waxaa ku jira xubno hadda xilal ka haya laamaha amniga. Kama hadlayno xaqa ay u leeyihiin inay u tartamaan boosaskan, balse waxaan eegaynaa magacyada sanadkan ee tartanka qaybta ka ah. Kow, Jeneraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, loo garan og yahay taliye Shub, hadda waa mas-uulka ugu sarreeya ciidamada asluubta ee ilaalinta xabsiyada dalka. Kursiga uu u tartamayaa waxa uu yaalaa Baydhabo. Si weyn ayaa looga garan og yahay Jeneraal Mahad halkan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Sodogiis weeye marka dhinac kale laga eego, in lafta gareen noqda madaxweyne ayuu qayb weyn ka qaatay, isagoo xilligaasi u xilsaarnaa ammaanka gobolka Bay iyo Baydhabo. Kadib dallacsiin heer federaala ayuu helay soo bixitaankii lafta gareen. Rajada uu ka qabi karo inuu kursigan soo helo way sarraysaa, sida ay caddaynayaan ila aad ugu dhowdhow. Laba, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimaha nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, shaqsi ahaantiisa ma haysta darajo ciidan nooc kasta oo ay tahay. Sanooyin uu ahaa laacib siyaasadeed oo si weyn u falkiya ciyaarta nambarada ee siyaasadda ayay xaaladdu u soo waariday NISA, halkaasoo uu 2 sano ee lasoo dhaafay hoggaankeeda hayay. Waa hay'ad weyn oo macluumaadka ugu badan ee dalka gacanta ku haysa. Fahad Yaasiin waxa uu hadda doonayaa inuu noqdo mudane baarlamaan, kursigiisuna waxa uu yaalaa beledweyn, waana mid ka mid ah kuraasta lacdanka adag ee siyaasadeed uu ka dhici doono. Saddex, Jeneraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, hadda waa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Waxa uu xukumaa ciidanka ugu tirada badan ee booliis ah oo uu leeyahay dalkan ka soo kabanaya deganaansho la'aanta. Waa mid ka mid ah xubnaha ugu sarreeya guddiga amniga doorashada sugaya. Marka uu maqan yahay ra'iisul wasaare Roblana, waa hoggaamiyaha guddiga amniga ee doorashada. Hadda waa musharax u taagan xildhibaan golaha shacabka ah, kursi yaalla Garowe ayuu damac kaga jiraa, sida ay saaxiibadiisu warinayaan. Ha yeeshee, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Dani ayaan jeclaysanaynin in Xijaar noqdo mudane baarlamaan, maadaama uusan kalsooni ku qabi karin codkiisa. Afar, Jeneraal Saadiq Cumar Xasan, waxa uu horay u soo noqday taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir. Waxaad u garan og tahay Saadiq John, ka horna xilal kala duwan ayuu soo qabtay, balse bishii Abriil ee sanadkan ayuu qayb ka noqday arrimaha siyaasadda. Waxa uu ku sugan yahay galmudug,
وحنا ودونا يا إنه النقطة مدن برلمان سو هلا حساند ما دام أجران دعوة الله هاي سو أكو سافسنا ويرره رأو دعي مدحوينها الجلمدو وايسكو ديجان كسو تشيدان وحل الرومانسية هاي إنه كلا شقين يا سيدي وسو قال لها قلها برلمان كا شن جنرال بشير عبد محمد أمريكو تليه هراء عيدن كبوليس كصومالي إحيلك كورة تي تليه حجار إنكسا ومدوين كي يقدم بيه ولا تليه وها مدحوينها بنتلان أمريكو هذا وحا ودون يا إنو نغضا مدنا برلمان وحانا وطرتم يا كورسي ديگان دورو شدي ستاه قبل كباري غارهان بوساسو ليه جنرال عبد حكيم داهر ساعد هراء أيو أسو نغضا تليه عيدن كبوليس كصومالي وقتيه كالدوان إنكسا او ku guul dareysay helida kursiga aqalka sare ee marka loo doortay Farcaan Cali Xuseen hadana General Saaid waxa uu doonayaa inuu noqdo mudane baarlamaan golaha shacabka waxana uu tartamayaa kursi doorashadiisu ka dhici doonto magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland todoba General Abdi Hassan Awale Qaybdin waa hawlkar xagga dagaalka iyo jamhadeynta marka ay joogto laakiin 4 sano ee la soo dhaafay waxa uu hoggaaminayaa gudiga isku dhaafka ee dib u qorida dastuurka ee isku keenaya Soomaalidi ay xabadi uu qaybta ka ahaa kala irdheysay gudigiisuna way ku guul dareysteen inay ugu yaraan baalasha dib u qoraan markana generaalku waxa uu doonayaa sanatarnimo aan muran iyo dood midna gelin saaxiibkiisa abaalka xeeriye ee Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa soo gelin doona golaha aqalka sare sida ay cadeynayaan macluumaadku dhamaan xubnaha laamaha amniga ee dalka qaybaha muhiimka ka soo qabtay iyo generaalada ciidanba waxa ay ka soo digarashadooda xagga ciidanka iyo u soo faaloodkooda xagga siyaasadu ay ka dhigan tahay in sanadkan ay xubno badan raadin doonaan xasaanad ay xukunka ku sii joogaan ama ugu yaraan ay u helaan gabaad weyn oo ay xaaladda siyaasadeed ee dalka qayb muhiim ah kaga noqdaan ma jeceshahay inaad barato quraanka kariimka ah iyo culuumta shariicada ugu kaalay markaska Nureyn online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur'aanka higaada iyo culuumta kale islaamka wixii faahfaahin kale arrin nambarada shaashada kaaga muuqda